markii aanu tukanay waanu soo dhaqaaqnay waxaanu ka galay magaalada kantaroolka faraska bood halkaasna waxoogaa yar baanu isku buufino markiiba way yaaceen halkaa markaanu taagannahay taliyihii guutadayada axmed macalin haaruun ururkayga khaalid baa la odhan jiray khaalid laba gaadhanu kala saarnayn ninkii la odhan jiray barrasayn oo reer iskuula gaadhistiigasa watay nin gaadhistiidha wato maxamed gaxlugu la odhan jiray bari rotesna dhintay labadaba way dhinteen kolley halkaa markay marayso dee dhowr iyo toban aan ku jiray nimankoynu ku soo aareen horta mayade waana laga hagro horta anigu shaqsiyan yuusuf ahaan qoladii galbeedka iyo ciidankaygii dagaal waxaan u qaadannay in laydin in laga baxay dee dagaalka subaxa taliyihii gaaska saddexaad cadceed wuu dhaawacmay waa lala cararay sheekh markuu marayaa buu dhintay saraakiil fara badan oo kalena way dhimatay magaalada inteeda badan marka laga eego intaa yare xerada kidhla iyo eriyada ayar mooyaane gacantaan ku dhignay xaggan ilaa qeybta buliiska ciidankaygu laamidaas abu mar halkaas uu iska gaadhay calaya kulli xaal arrinkii halkaa maraya ayuu axmed mare dhaawacmay hambalaalaq badan baa dabeedna dhacay iyadoo laysbalayay ayaa waxaan xasuustaan isna ilaawi karin gaadhigii mikrofoonada soo raayeen oo uu waday ninkii la odhan jiray diiriye axmed cabdi diiriye bando oo iminka jooga ayaa waxaa soo kaxaystay madaxdiin hal urur baana soo weeraray halkii ururna intaanu difaac u sii xidhnun baanu xaggii dambena kaga nimi ururkaasna fursaddii ciidanka waanu ka saaray ururkaasina meel u qabtay mooji marka waxa weyaan cadaadley ilamaa hargeysa cadaadley ilamaa burco inta ka dhexaysa askari laga waayay oonu saan u nadiifina marka waxa weeyaan intaan anagu lafteedu waxaanu sugeynay qolada galbeed oo dee warkeedu noo imanaynin marka maalintii koob iyo soddonaad baanu maqalay waayo waxaanu ku maqalay raadiyo ugu horreysaan haysay raadiyaasit waan xasuustaa maalinta idaacaddii raadiyo hargeysaa la waayay rag waaweyn oo magac laho iminka cagaar dhulka la dhaco ilaa hebel muu dagaalamayn iyo wax meelaha ka yidhaha hargeysa iyo cadaadli iyo debis iyo burco intaasoo meelood markii lasoo gelayay qaaxay taagnaayeen cidina kama sheegata cidina ma tidhaaho dib baa u hadheen